dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka habeennimo ee calan sida media fadlan haddaan ugu cusubta subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo isniin soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay inay berita soo galaan ayaa afka furtay islamarkaasina ku hanjabay inay berita tagayaan xildhibaanadani ayaa wacad ku maray inaysan jirin cid celisa ama sharci celisa sidoo kale ciidanka ilaalinaya baarlamaanka ninka hogaamiye ayaa lagu sheegay inuu yahay al-shabaab islamarkaasina fahad yaasin ayaa si toos ah hogaamiye ugu dhigay qaar ka mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay inay soo xaadiraan kulanka xiga ee golaha shacabka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho xildhibaanadani oo 12 ahaa ayaa saxaafadda kula hadlay hotel jasiira waxayna ka warbixiyeen waxa ay ka yeelayaan go'aankii ka soo baxay guddoonka golaha shacabka haddii ay xaadirayaan kalfadhiga berita loo ballansan yahay iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidamadii la keenay golaha shacabka kulankii shalay guuldarada kusoo dhammaaday islamarkaasina waxaa hogaaminayay nin dembiile aha oo al-shabaab ka soo goostay asigoo dhaawacana lasoo qabtay kadibne taliya looga dhigay waxaasi waxaa sameeyey taliyaha nisa fahad yaasin oo gebi ahaanba nisa ka dhigay rag ka soo goostay al-shabaab xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay inay soo xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka ayaa shir jaraa'id furay wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo quseeya ujeedka ay warbaahinta ugu yeereen war saxaafadeedkana asiga ayaa akhriyey sidoo kale xildhibaan mahad salaad ayaa tafaasiil ka bixiyey hogaamiyihii ciidamadii lagu soo daadiyey xarunta golaha shacabka wuxuuna ku sheegay in loogu yeero shakiib sidoo kalena isagoo dhaawacahay bakaaraha laga soo qabtay kana tirsanaa ururka al-shabaab ayaa hogaaminaya ciidamada albaabka istaagan ee filla soomaaliya dad shabaab ka soo goostay ayaa maanta amniga xildhibaanada ilaalinaya waxaasina waxaa shaqaalaysiiyey taliyaha nisa fahad yaasin oo gebi ahaantiisba lagu eedeeyey inuu asiga gacansaara leeyahay ururka al-shabaab wuxuuna xogtiisa raaciyey in la geeyey xabsiga dhexe loona gudbiyey xabsiga sarandi oo lagu xiro dembiilayaasha ka soo goosta shabaab iyo kuwa la qabto ayagoo dagaalamaya intaasi kadib waxaa loo dalacsiiyey inuu ku biiro ciidamada nisa iminkane asiga ayaa ilaalinaya albaabka hore ee laga galo filla soomaaliya xildhibaan caananug ayaa waxa uu yidhi mar aan la sheekaystay ninkaasi aniga oon garanaynin ayaa waxa uu igu yidhi xildhibaanada mucaaradka ahay si xun ayaan u dilaynaa weliba waan jarjaraynaa ayuu yidhi asigoo aanan i aqoonin inaa ahay mucaarad ugu dambayntii xildhibaanada waxay sheegeen inay tegi doonaan kalfadhiga berito wixii ka dhacana uu dusha saaran doono maadaama aysanba aaminsanayn inay warqadda lagu sheegay inaysan ka soo qaybgeli karin aysan ahayn mid sharciga ku qotonto si kastaba ha ahaatee xildhibaanadani oo 15 xildhibaan ah mid kastana ilaalo gaar ahi oo wata ayaa haddii la ysku daro waxay noqonayaan ciidan badan islamarkaasina waxaa macquul ah halkaasi inuu dagaal xooggan ka dhaco maadaama ilaalada baarlamaanka ciidankooda ee ciidamadan ay isku dhacaan hase ahaatee lama oga wixii dhici doono calansida media ayaa shalay goobjoog u ahayd muuqaal laka qabatay doodihii shalay ka dhex maray bal wax yar daawo doodihii sida toos u baxayay ama buuqi oo si toos oo nadiif ahay askari oo hubaysan oo kuwii weliba dee loo tababaray dadku inay dilaan ah in halkan lagu soo xaraayo waxaan dhahna guddoomiye looma baahno sabab loo keenana ma jirto 200 askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo backgroundkooda askarta naga saar waxa ay dhaheen saaxiibada xildhibaanada kamid wuxuu nagu handaday inuu ku jari doono inuu beri la imaan doono askar intaan ka badan asiga ee inta kale ee extensionka ka shaqaynaya marka saaxiibada ee extensionka ka shaqaynaya waxaan lahaynaa 4 sano imaansada ilaa imaanka idin geliyo 4 sano soo joogteen 4 sano xaq u lahaadeen ka badan xaq uma lahaydeen saxna ma ahan baarlamaan waqtigiisu dhammaaday madaxweyne mudaxiladkiisu dhammaaday 15 milyan ee soomaalida inuu afduubnaadaan waxaan xaqiijinaynaa extension
station ma hadaan rabo ma jidnaan maanta yimaado loo joodo oo 200 askari loo keensadaan ka hor imaan lahaa ma dadka diidan hormuud ku ahaan lahaa sababa anaga station u samaysanay ma jirto maslaxada dalkaana waxay ku jirtaa oo raali lagu wada yahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo musalba markay xukunka qaadanayeen wuxuu kuma qabsan laakiin qofkol wuxuu ogeeday inay waqti leeyihiin saacada loo qabtay waxaa la yidhi saacadaasaan iska sugeynay nimankaan xukunka way qaateen laakiin xukunka inay qaataan sharci darro kuma sii fadhi karaan xanuun sharci darro kuma fadhi karo kursigayga marka ugu yaraato laga yaabaa 200 qofood inay musharaciin u yihiin 200 qofoodna ay jeclaan lahaayeen inay u tartamaan saas daraaddeed suurtagal ma ahan mana naga suurooyo inaan dhanno waa iska sii fadhinaynaa meeshaan sunna sayiana aan jideyno mana dhacayso bismillaahi raxmaani raxiim magacayga caanug waa la yiraahdaa xilima caanug waa mahadsan tihiin maanta halka aan joogno waxa waaye xaruntii golaha shacabka runtii waad ka waraysaan ajendihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajenda looga hadlayo COVID-19 waxaa wax lala yaaba ah laga xumaada ah COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa 2 bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen ee aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaradda caafimaadka mar uu hadda sii gabagabayahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax la mid ah runtii waa wax nasiib darro ah waxaan aaminsanahay ajendaha lasoo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka wuxuu ka gooban yahay guddiga joogta uu leeyahay waxay ahayd guddiga joogtada in la soo marsiiyo ajendahan kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo sidaasna baarlamaanka uu ku imaado ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhaahdo COVID-19 in maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero 200 naba sugida gudaha lasoo geliyo haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo waxbaa ku hoos qarsoon ajendahan lasoo diray waxbaa ku hoos qarsoon dadku in la qaldo ma aha dadku in la marin habaabeeyo ma aha waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayay waxaad og tihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu shir ugu socday xalane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hadda muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu diiday inuu dadka la fariisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado sidaa darteed kulankan maanta waxa waaye oan rabnaa dadka inaan u sheegno soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo baarlamaankana waa inqilaaban yahay xalay saqda dhex waxaa naloo soo diray ajendada leeyahay waxaa laga hadlayaa corona saa la socotaan hadda ka horna ajenda doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey corona aniga hadda waan iska soo tallaalay sambejkii soo dhigay haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo oo muddoxadeedkiisa dhammaaday ayay ahayd inta dhakhaatiirta imadaan ee tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la tallaalay ahayd laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka baarlamaan haddaad maqashaan waa 2 aqal waa golaha shacabka iyo aqalka sare golahan aniaan ka midka ahay waxaa lahaa golaha shacabka xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 6 meya lagu qiyaasayaa mayna imaanin xildhibaanada enerji badanna looma hayo waxaa laga shaqaynayana waa extension idhaaraysa waaye ajendaha waxaa ku qoran waxa labadan waa kala labo isma dhowa si hor u dhacday hase ahaatee annagoo xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu u dhammaaday qaybta badbaadada kutlada badbaadada ah waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa kolkaasi guraacay inaan fashilino maanta haddii ilaah kara aan noqo aana soo afjarno waxaa lagu soo daadiyey ciidamo noosugid ah golaha shacabka kor iyo hoos iyo bannaankaba iyo ciidamo koofyacas ah oo madaxtooyada ka tirsan dhammaan ciidamo ayaa ku hareeraysan golaha shacabka waana la haystaa korna ciidamaha saaran bisoolo wata koofyacasna bannaanka ayay taagan tahay waana afgembi la rabo in lagu afgembiyo sharciga madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday baarlamaan dhacay 7-20 diseembar 2020 ayuu rabaa isagoo dhacay 8 February inuu daawo ka raadiyo daawo dhacday oo daawo ka raadinaysa wey golaha shacabkuna wuxuu noqday cabdilasideeya fuujari ka shaqeeya guddoomiyaha baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday in sumcadda yar ee u hartay golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday inuu ku ciyaarin
يعني نسوي جدنا يا لوضع أقل مدام يقبسيهن بارمان قولها الشعب كمدحين سدم على مدام يقبسيهن دول قولها يدود فضل راكا مدحين مدحين سدم على مدام الشر وتشع ولي نسكوج جديد يه وضع كان قلاسة أن الجلين تقال سكية أن الجلين هذا دستوري أو دمادي أو اسمه ذاك قفص نقول بخروا كل واقع يعني كذا لانن وحد عدون تا إن عبد حاشي يقدون كوا قولها الشعب كقار كمدة يبرمان قولها الشعب كمدحين سدم على قار كمدة إنا يجون كل واقع إنه مدحونا دورته. أيها هذا هور تاجر قرني مدي الصوماليات شقدي برلمان كهور استاجي كل شيء حلي بعنا دي قلها الشعب كيري ملشيات مركب وحويان تلعب لقى قاضو إن أيها ونعكسن رجاس سيب قدومي برلمان كيو تلعب كقاضو حير هوسادان لأن هاي لغو قاضو حير كاس أيان أنا قفر له قدومي برلمان كنا وحي كده عمان تمشى كره لجليه شعب الصوماليين أود التاجع مانتا ساك مركان كعي وحي صو عدار قفاضة شعب الصومالي هذا أو كفر حسنا مانتا برمانكا محكس يردونا إن لكن لو جبدلو هذا لا علوس الدجال كواكم حال مرنا يا شعب كان الصوماليين محيل ودالين صدق سنة بوق جرن يدباتو وكد رالجلين إن الشعب ك كارهان دلني يرد هو يوينكا وضياش دقنكا وحال ربع رنتانتو وحسمينا ونما سياسيين سياسيين تدلك هرو ودعضي أيها ربان حدنا إني سدي ودعان مركا هرو نشيغ ندن شاوالن درقانا كدر مركا رقاس إنا قعنتا لغو اللغو ذا آذو أيها ربي لها أوليسكا أغادو إنا بارلمانك إيبي دلك إيبي صومالي إيبسنايا مركا إنتا سبحان كدقايا شعبك الصومالي يدو كالو أغادو ددكين السلام عليكم waxaan rabaa inaan laba kelmood ku darsado oo aan aad u adkeeyo ee saxaafada maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo galin wax ciidana idinkana waxaan idin leeyahay karu sheega waxa aragteen iyo waxa maqasheenba karu sheega waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan waa dadkii u bartay isbaarada oo wali isbaaradii wada waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid shacab qow dadka soo doorateen indhihiina ku arka ee kuraastiina ku fadhiya waxaan leeyahay han qaraarac lagu ma dhutiyo 10 qof u xidmi maayo baarlamaanku insha Allah bi idmillaahi kariim waxaan leeyahay horo loo soconaya isbaarana way dhamaatay la qabsada war la qabsada inta taqaanaan way dhaaftay sheekadu halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay toosa toosan leeyahay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu inta taqaanaan way dhaaftay waxaan leeyahay indhihiina fura la qabsada hawsha sida u socoto salaam aleekum qayb kamid ah oo gudoonkan ku jira ay ka shaqeynayaan waa arin madaxtooyada ka socoto oo madaxweynahii hore ee farmaajo uu bushgareynayo wax qarsoodi ma aha xildhibaanada de public lab u sheegeen inay shireen ay cadeynayaan waxay u socdaan laakiin anaga waxaan bari kanahay waa anaga doorasho inay dhacdaan rabnaa inaad dadkii anaga nala mid ahaa ee fursadaha inay tartamaan rabay in la siiyaan rabnaa oo ay tartamaan sida anaga aan fursad u helnay oo aan kursiga ugu guuleysanay ma rabna inaa xuquuqda dadka musharaxiinta Soomaaliyeed oo siyaasadda daneynayo in laga xannibo oo extension la aado ma rabo koow laba dalkan dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadiyad 4 sano kasta doorasho ku dhicaysa jirto afartaas sano kasta dalka waa ku badbaaday waa waxyaabaha noo badbaaday oo kaliya ayadana ma rabno inaan dhaqan xun ku bedelno oo extension loo aado arintan waa arin khatar ah waa red zone line oo gaduud ah oo khatar ah oo aan dalku u fiicnayn waaye aadan ugu xunahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhimirkeena soo noqdo dalka wadada u fiican inuu aado baarlamaankana ma ahan qadiyada waaweyn inuu ka hadlo maalinta madaxtooyada la rabo inay arrimaheed u shiraan inaan shirno ma aha anaga ajendooyinkeena kalanto tirada badan in laga shaqeeyo ahayd hawshaasna waan gabnay ceebtaasna baarlamaanka iyo guddoonka haysataa aad iyo aad ugu xunahay waana maasinta insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh